feel at home, and welcome to Somaliland as well, Your Excellency Datas is. Thank you very much. Please tell us about little bit about the history of Malaysia. It was British colony, of course, but tell us briefly about the whole of Malaysian country and, yeah, how do they behave, what are the similarities with Somaliland as well? Thank you. Malaysia and Somaliland actually have many similarities. Wow. You know. Mm-hmm. Both are British colonies and... Runhanti Malaysia wadal ay Somaliland waxyaabo badan wadaagaan waxa ka mid ah dhinaca dhaqanka wadad ay gumaystihii Ingiriiska uu gumaystay dal uu gumaystay weeye waxa xurriyadiisa uu qaatay 1917 halka Somaliland 6 sano kadib ay qaatay Ingiriiska uu gumaystay Somaliland sidoo kale ayuu yiri Dat Aziz runhanti dhinaca dhaqanka waxaad moodaa inaan wax badan ka wadaagno dadka Soomaalida ee Somalilanderska waliba iyo Malaysia waa dad aad iyo aad u dadaal badan aan anigu qiraya inay yihiin dad ambition leh ama yididiilo nololeed leh oo higsanaya inay meel gaadhaan waa dad firfircoon waa dad dadaal badan sidoo kale Malaysiaanku waa dad aad u dadaal badan isku dayayna wax walba ka mida keenaan wax walbana ay isku dayaan runtii boqolkiiba kontoneeye ama korodhaaf ayaa ah dad muslima Malaysia waxaa ku nool qowmiyado kala duwan dad tiro badan oo xilligii gumaystaha Ingiriisku uu keenay Malaysia Chinese ku ka mid yihiin Indiansku ay ka mid yihiin iyo dalal kale oo ilaa Korea ay ka mid tahay oo indhayara ayaa ku nool Malaysia Malaysia waa dad dhaqanka oo kale aada ugu adag waa dal iyo dad si xoogan ugu faana ugu hanweyn dhaqankooda waana sababaha keenay xitaa inay dhahaan truly Malaysian waa yacni waa waxaan la arag weye waa unique maadaama intaasoo dad oo kala duwan oo kala af ah oo kala jinsiyad ay ku nool yihiin dhaqankii iyo xadaaradiina horumar ayaa laga gaaray ayuu yiri Dat Aziz dawladii barnaamijkeena jidka rajada ayaan ku qaadanaynaa warshad lagu talagalay in xoolaha Somaliland inta lagu gowraco saaxiibya loogu suuq geeyo suuqyada caalamka gaar ahaan Malaysia Malaysia boqolkiiba kontoneeye ayay tahay muslim waxay cunaan halal meat ama hilib halal ah maadaama ay muslim yihiin hilibkoodu wuxuu ka yimaadaa ariga Australia, Myanmar iyo waliba dalal kale oo iyagoo xoolihii nool yihiin looga soo dhoofsadaa haddaba Somaliland ayay ku taamayeen haatan Malaysia inay ka dhoofsadaan xoolihii Somaliland iyo hilibkooda xalaasha ahaa si ay ugu suuq geeyaan suuqa caalamka gaar ahaan inta muslimka oo Malaysia ay xarun noqoto yes. To start with the Malaysian consume meat as well as fish, you know, but the current availability of meat supply can cover only maybe 20% of the demand, and we have been importing livestock and meat from Australia. Very proud of you, Your Excellency. Very proud of you. Thank you very much.